السلام عليكم أنا جميعا عايز أحسن ضلع ده إن هودك ليبيا قصو جناها يعقران عاصمة طرابلس أنا هودك هيك في صومالي دوان شعلا لكن هدف أيام مقر وصوب حي هم يجي يقول هو يوروب أصحابتي غير كيو يوروب هذا شو قال لكن سن سنة يسوق نصيب كي غاني قال كان مان تيجي لكن هنا فرماش هو حفلة فلنا يا مدح وين دل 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 يوسف كي دل دل تشوفته بعض الأوقات قال لكن إن كلام يرتى ترى هاي كبحدي إن كا بنوريد waxa dhalinyarada ugu baabaa isla samayn kasta ugu dhigaysa wadaniyar Soomaaliyeed madaxweynaha dhalinyarada markay dalkaaga joogto wax qabo laakiin markay ka soo baxaan dhalinyar dumaan madaxweynaha waxba ka soo dhaba hadin safiirku ma siiyay markaas taa afrikaanka safiir baa u yimaada in anaga la soo tabo magaca Soomaaliyeed lagu soo tabo farmaajo baan leenahay madaxweynaha ayaga wad maadsan tahay taa salaam baan ka siinayna laakiin markuu dalku joogo aniga simsim waxaan ka baxay jaamacad markaa waxaan ka shaqeeyay waayay baas ka soo baxay laakiin imika madaxweynaha mid ayaan aanu ku dirsanayaa qarash baan naga soo baxay inta soo dhama soo maqnayn rabadaan tii baan soo baxay ilaa xilligan Liibiyan jooga xaafadeedii toban kun oo dollar bay iga bixisay marka maanta hadii madaxweynuhu nala garab garay qarashkii naga baxay iyo waxyaabihii waxa la oranayaa dhalinyarada birkood way soo noqonayaan laakiin qofku soo bilay maanta aniga inta soo lacag maraya si aan macquul u siinan ku noqdo Soomaaliya marka waxaan oranayaa madaxweynaha anagu tagnay anagu nasiibkiigan qaadanay inta soo socota dhalinyarada kale laakiin soo waqti xaadir ka rabtay inay waddankooda ka soo baxdo masna taariib soo baxdo anaga ayaa faa'iido ka gaadhay ilaa taariib ma habeen kasta badda waan galnaa waa naga soo celiya habeen kasta sidaan jeel ku jirnaba liibiyaanku marba guri nagu xidhayaan oo koodanaya aadan ikhtiyaarkaagi lahayn maanta idinka ayaa dalkiinni hooyo jooga anagu maanta waan tignay haddaan meesha sii ognayna maanaa soo noqonin ee laakiinse dalkiinni hooyo waddankiina iska jooga madaxweyne farmaajaan waxaa odhanaya waa maasan dookiliyaada laakiin ma soo socdaana Soomaaliya.